السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو dhawaada ardayay course-keeni Adobe Illustrator. maanta waxaan rabnaa casharkeena inaan ku qaadano sidee loo sameeyaa letterhead. waxaan rabnaa inaan sameyno design-ka warqadan ay leedahay. marka si aan u sameyno warqadan letterhead-ka waxaan rabnaa inaan soo kacsano project-keena. waxaad tagtaa file kadib waxaad tagtaa new markaad doorto halkan waxaan ugu qortaa file name-ka letterhead. artboard-ka u baahnaan waa hal kaliya. width-ka cabirka aad qaadanayso halbeeg waxaa qaadataa inch, width-kana waxaa ka dhigtaa 8, height-kana waxaa ka dhigtaa 11. halbeegana waa inch, cabirka baalkeena orientation-kana waxaa ka dhigtaa midkan dheerka. kadib waxaa dhahdaa okay. marka okay dhahdo waxaa noo soo baxayso artboard-kan. waxaan rabnaa marka design-kaas inaan sameyno sida ka muuqato warqadan design-keeda. warqadan design-keeda si loo sameeyo wax culus maaha, waa iska easy. si aan u sameyno ugu horeyn waxaan ka bilaabeynaa rectangle ayaan soo dooranaa shape-ka. halkan ayaan ku sawiranaynaa ilaa intaa shape-ka. ilaa intaa markaad sawirto waxaa siisaa color-kii ay wadatay waa noocan ah. kan stroke-ana naga dheh oo naga xidh. kadib markaa intaa sameyso waxaan rabnaa inaan u sameyno blue yar oo ka hooseeyo. alt adoo haya left click wax yar hoos u jiid. kadib color-ka waxaa ka dhigtaa blue. kadibna waxaa dhahdaa gadaal u geey arrange kadib send it to back. markaa sidaa sameyso wax yar gadaal u celi. waa arrow qaybta koran taabana ilaa wax yar say usoo muuqato. okay intaa markaa sameyno highlight noo saar kadib lock noo dheh objective kadib lock kadib selection dooro. okay warqadda intaan qaybta hore markaa sameyno waxaa noo dhiman qaybta hoose design-ka. qaybtan hoose saan u sameyno waadin tuso. qaybtan yar see loo sameeyaa waa easy. pen tool ayaan isticmaalaynaa. pen tool click kureysaa. pen tool markaad doorato halkan oo kale ka bilow click dheh. halkaa dhex markaa marayso left click qabo. sorry halkan oo kale markaa marayso left click qabo ilaa geeskaas. kadib click u dheh hooskii click soco ilaa shift adigoo haya si line ku saxmo click halkan click. okay waxaan filayaa inay isla yihiin. kadib markaa intaa sameyso kadib waxaad doorataa direct selection tool. kadib wax yar hoos u dhig ama wax yar kor u qaad. okay way isla yihiin saa filayo. video wax yar baa dhiman. okay waxaan filaya inay same yihiin. wax yar geeskan waxbaa ka dhiman. okay intaa markaa sameyso waxaa noo dhiman qayb yaroo cad iyo qayb kale blue ah. qaybtan horta color-ka aan ka bedelno. color-kii waxaa siisaa oo aan hore kor soo siinay shape-ka click dheh kadib waxaa dhahay dropper kadib halkan click dheh. okay markaan intaa bedelno waxaan rabnaa labada color kale aan sameyno white-ka iyo blue-ga. adoo alt tahayo left click qabo wax yar kor u jiid. markaa kor u jiido color-ka waxaa siisaa blue halkan ka dooro. okay blue markaa siiso send it to back dheh gadaal u dirayda. okay blue waa sameysay. midkan blue-ga hadda click ku dheh wax yar sii jiid ilaa intaa markaa sameyso blue ha noo ahaado. midka dhexe eena kooda blue ka dhignay waxaan ka dhigaynaa white. noo door kadib color-ka white si sorry
kii kore miyaan doortay okay asaxanahay sidii muuqato saddexdii color way noo samaysmeen waxaan rabnaa saddexda color okay waxaan filayaa inay okay tahay okay shaqada aan qabanay waa iska easy waxaa ku isticmaalaysaa oo keliya pen toolka kadib waa ku drop garaynaysaa waa ku sawiraysaa dropping from halkaana kasoo bilaabaysaa ilaa waxaa u samaynaysaa qayb yaro dalcadda kadib kia ayaad laba mar copy ka samaynaysaa white midka dhex ka dhig midka u korayno blue ka dhig intaa markaa samayno kadib maxaa xigo marka waxaa noo xigo inaan halkan ku qorno addresska ama website ka bilaabno www.samzon.com waxay fartaan ku daro kadib na soo qaata halkaan noo gey waxay la soo dhawey kadib copy ka samey waxaan sameynaynaa inaan sameynaa rabnaa labadii kale midka dhexe wuxuu ahaa fax number fax ilaa number yar iska samee kan hoosena wuxuu ahaa addresska Mogadishu Soomaaliya okay inta markaan sameyno wax yar noo yaree farta wax yar farta noo yaree halkaan noo geeyo okay waxaa noo dhiman loogadiina halkaan soo dhigno loogadiina waa tani halkaan noo soo qaat loogadaada halkaan soo gasho sida looga loo soo geliyo waa taqaanaa oo hore aad isoo baray ama hore oo soo barateen file tag kadib openne loogadaada soo gasho okay wax yar kan hoose oo dejiyo qaybta kore waan dhameynay waxaan rabnaa inaan sameyno marka qoraalka gudaha ee lagu qorayo informationka waa horta letterhead macnaheedu waa fahamteen waa warqad company gudihiisa ay isweydaarsadaan shaqaalaha iyo madaxda ay isu diraan warqadaasoo u baahan ama qof xafiis ka shaqeeyo rabaa inuu kula hadlo madaxdiisa warqadan uu qoraa warqadaas waxaa loo yaqaan marka letterhead marka adig companygaada ama organizationka aad joogto warqadu adeegsanayo designkeeda diyaarso informationka meesha aad ku qorayso mar walba isku mid maaha sababtoo ah informationka adiga companygaada hadduu yahay company caafimaad aad tahay dhakhtar qaabilsan qaybtan nutritionka markaa la hadlaydo directorka isbitaalka warqada u dirayso iyo nin ka shaqeeyo company logistic warqadu u dirayo madaxdiisa isku mid maahan marka informationka marba waxay ku xiran tahay qofka company uu dirayo marka aniga hadda informationkeena waa informationkan caadi iska soo qaadanay waxaa diraya in lagu magacaabo maxamed axmed cabdalla sida hoos ka muuqato oo saxiixiisa uu saaran yahay shaqadiisana maxay tahay waa customer service representative of Samzon Academy ayuu yahay wuxuuna u diraya marka booskiisa oo ah cali warfaa cabdi marka informationkaada adiga taqaan informationkaada soo qoro informationkaada waa qoradaa waqtiga qaadanaya marka just informationka u baahan tahay kaliya adiga halka kusoo qor marka aniga hadda informationkeena ayaan halkan ka dooranaynaa kadib noo soo qaad marka halkaan noo gey qoraalka sax okay marka list badanaa waxaa la isticmaalaa letterheadka badanaa wuxuu u badan yahay three paragraph camal inuu ka koobnaado qof marka hore waxaa ka bilaabaysaa qofka aad warqad u dirayso codsigaadi waxaad markaa qorato qaybta hoose waxaa ku qoraysaa qofka diraya magaciisa iyo saxiixaada iyo shaqada aad ka hayso meesha company aad ka hayso shaqadaas okay informationka marka waxaan jeclahay inaad fahamteen sida loo qoro qaybtan waxaa noo dhigtaa white saasay ku qorxan tahay okay kadib waxaa noo dhiman qaybta hoose aan ku qorayno company informationkiisa ama meesha uu ku yaalo iyo locationkiisa waxaa ayadana sidoo kale waa soo barateen qaabka loo adeegsado iconada loogu soo degsado qaabka loo soo degsado iconada
ka hadlayo telephone ama wicitaan gmail ama address marka anaga noo soo qaadintaa marka information kan halkaan aan keensanay waxay cabirkan ku daro okay waxyar error jira waxyar kan highlight isar kan iga xir waxyar waxaan saxayaa cabirkan ku dheer waxyar balcan ka dhigay okay video wax baa ku jira okay maxaa sameeyay marka intaan information kan waa icon aan soo degsatay ama aan soo degsaday freebie aan ka soo degsaday oo ka hadlaya call-ka iyo number-ka halkan ku qoray halkan waxaa sameeyay line ka loo sameeyo waa kan line kan halkan aad tagaysaa shift adoo haayo shift adoo haayo waa draw halkan u sawiraysaa shift macnaheedu waxay qabataa badanaa line-ka inuu ka dhigo mid toosan saamaka u sawirto kadib qaybta stroke ayaad 1 ka dhigaysaa color-ka arabtana waa siinaysaa white oo kala siiyay okay waa kan halkan qaado halkan dhexe dhigo qoraalka u kale u dhaxaysay okay kan waa sidoo kale waxaan filayaa casharka inuu ahaa mid aad u muhiimsan oo maanta aad ku baratay qaabka loo design gareeyo warqadda loo yaqaano letterhead oo aan isleeyahay design macquul ah ayaan ku sameynay marka insha Allah casharkeena waxaan halkaas inaan kusoo gabagabayno هذا ما سنتهين هذا بالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته